mudane safiir waxaan ka gudoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiyey jamhuuriyadda Soomaaliland lacag dhan 500 kun oo dollar oo ay u deeqeen dhibaatada abaaruhu gaarsiiyeen dalka Soomaaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Soomaaliland ku jiro isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay'addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqi ahaa aan u gudbinay saaxiibadeena caalamka iyo hay'adaha jamciyadda qurumaha inay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ka soo jawaabay si toos ugu soo jawaabay inay lacagtaa kaga qayb galaan gurmadka abaaraha aan ugu xilsaaranahay qaranka Soomaaliland. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mudane safiir ina soo gaarsiisay deeqdaasi annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaarsiin doona insha allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale reer Soomaaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan ama sida ugu dhaca waqtigii maadaama waqtigii uu habboonaa ay tahay maanta inay kuwa kale saaxiibada kale Soomaaliland ay ku soo daydaan inay saas oo kale yeelaan oy ay soo dedejiyaan waxay ugu kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan. Ummadda reer Soomaaliland waxaan sheegaynaa qaranka dhan dhagaag waxa saaran dhibaatada maanta taagan iyo sidii loo gurman lahaa ummadda reer Soomaaliland. Anagu raali geli mayno, shakhsiyaad raali geli mayno, Ilaahay baa raali gelinaa. Ma abuurtay in mas-uuliyadda anagu aan qaadno wixii hantina soo galina halkii loogu talagay aan gaarsiino. Vice President and the Chairman of National Drought Committee, Abdi Rahman Zelai. Excellencies, colleagues, ladies and gentlemen, it is delighted to hand over Taiwan's drought support to Vice President Zelai to relieve the severe drought in Somaliland. Realizing the intensity of the drought has led to water shortage, crop failures, and scarce pasture for livestock. Taiwan first provides $500,000 to Somaliland government. Later, we'll provide 300 tons of Taiwanese rice to mitigate the food shortage. We believe love and empathy transcend boundaries. Taiwan's support is throwing bricks to attract jade. It is expected that more and more countries and the international organizations that Somaliland appeal to will respond with timely support. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.